السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيل بملك استيح لك سيدنا تهاي وأمرك لي يبرنامج سيدنا تحناها أذكر سعتين أيرو تي في ما تروح نكاد يدونا تاريخ ذا دلك جبوتي أو جو جوسا إذا ما له وحن دير جينا إن هدي دونتان يدو تفرقترن أما عاد أوفا فاسن برنامج كا وحا إلى قادة ديك دونا أما يقال قيب قريو مدن مهدي إبراهيم جود oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Djibouti in badanna way arag u soo aha xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalka loo yaqaan Djibouti waa hagaag inta ka dib waxaanu gudageli doonaa buddiga barnaamijkeena maanta aynu doonayno inaynu bulshada naga daawanayso dafaa dunida aan ku soo xamno mudanumaadii ma aha markii koowaad in aniga adiga iswareysano waxa tahay rugcada ama xagga siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada geeska Afrika gaar ahaan Djibouti iyo Soomaaliya Ethiopia een si aynu ula qaybsano bulshada u jeel qabta ama aad ugu haraadan inay wax ka ogaadaan taariikhda dhabta ah ee dalka Djibouti marka koowaad xilliga gumeysiga oo ka soo bilaabayo bal taariikh kooban bal naga sii dalka Djibouti sida uu yahay iyo sida loo degay iyo qaabka een horta dalka Djibouti dhismihiisu dadku waa inta badan waxa isku laaqaan een dalkana waxa jira magaciisa Djibouti laga waan caasimadan waxa jira Djibouti waa magaalada waa capital marka laakiin caasimadu India oo magaalada kooban baa iyo weeyaan ba laakiin dalku gabigiisu waxa weyn 32,000 oo kilometer square haba si ahaato gumeysigu wuxuu ku soo horreeyay magaalada Boqoleera iyo ku soo horreeyay qarnigii 19aad badeen dhamaadkiisii abu meelaha dhamaadkiisii marka dabadeedu dagaal ka dhacay halkaas waa la fahmay oo Ingiriisku la tartamayo isagu degana cadan Djibouti buu soo wareegay iyo ka heray meel maraakiibtiisa u wanaagsan oo ma gartay baduna ay dheer tahay ma gartay maraakiibtuna soo gali karaan sidaa uga gudbay magaalada Djibouti isagoo la tartamay Ingiriis uu soo degay magaalada Djibouti oo dhan ka fogeyn magaalada Saydac sidaa awgeed baa markii dambe ay dadkii Saydac oo magaalo weyn ahayd Markaas halkan ay shaqadu ka bilaabantay ay u soo wareegeen marka sidaa bay Djibouti dhaqdhaqaaqeedii horeeyay gumeysigu uu uga sameeyay dabadeedna dee waxa uu arkay inay dan u tahay inuu xidhiidh weyn la yeesho Ethiopia oo xadiid ka dhiso waa sidaa weyn horta theory laba waxa weyn marka dadkii ka yimid magaalada Saydac uun baa magaalada Djibouti maamulkeedii uu dhiibtay Soomaad garan kuwaasoo kamid yihiin xajdiide Burhan Bey soo garmis waa dad iyagu Saydac ku dhaqmay ahaayeen oo u soo wareegay magaalada Djibouti bulshadii markaa Djibouti islaabay gumeysigii isagoo haysto dadkiina uga dhigay de madax dad uu isagu wato ayay ku dhisatay magaalada Djibouti oo looga soo wada qaxay ama Somaliland waxa lagu sheegaa noqotaya ama siye dibadaha Ethiopia noqotaya ama siye magaalada Norska noqotaya haba si ahaatee qoomiyadda afarta waaga aad ugumay badneyn laakiin Soomaalida ayaa aad u soo degahay magaalada Djibouti haddaan halka ka dhexgalo sida taariikhdu xusayso Djiboutida caasimadda maanta waa dalka Djibouti taariikhdu waxa ku xusan inay ahayd feed laga jeexay gobolka Awdal oo Faransiis iyo Ingiriis ay ku heshiiyeen in qaybtaasi ay noqoto meel markaasi Faransiiska hoos tagta dabadeedna meesha laga dhisay maanta dalka caasimadda Djibouti waa tii islaanta ku haystay iyadoo ilmaheedi u sheegaysa la hooyo gaajadu goga maahay geelinu gasiir u jira oo ula jeeday meesha maanta laga yagleelay magaalada caasimadda inay ahayd meel gasiir la yiraahdo oo geela oo taqiiq ka soo cuno dabadeedna dad ahaan iyo deegaan ahaan ay dhulgadu buursi ahay marka dambe ay loo soo guureen dadkii u soo guuray saad sheegtay ay hoggaanku waayeen Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul iyo Xaaji Ibraahin iyo ragii lahaayay Maxamed Xaaji Diide iyo marka meenan jirin aas magaaladaasi dadka Djibouti inay aas-aaskeeda lahaayeen bulshada gudaha buursi anoo ka hadlayo caasimadda dalka Djibouti waa caasimadda dalka Djibouti horta deegaankeedii markii uu rasmi gumeysi wixii uu bilaabay lagu wada yimiday laakiin meesha horta meel waxay ahayd aanan waxbana jirin hadii geel la keenayo geel la dacabaga maxaa ku dhacaa waxaan aan carrada carri iyo waxba looga soo doonan jireen meel ay geel ku noolaanayo ma ahayn oo geed ma leeyahay hata ma leeyahay geed Soomaad garan wax weyn haba saatay wax weyn dadkani waa sidii loo soo kala horreeyay iyo magaalada Djibouti loo kala degay waxa la kaartiyeeyay jiray magaalada Djibouti kaartiyeeyay kaartiyeeyay waxa weyn xaafado
وحافظوا حافظ الكويت حافظ طلبات حافظ السدحات حافظ مركز سلابا لو كذا دقيقي ضد كانوا واحد ولا ضد ولا كوريا وشقيه مقرتي دي كده لدسيجي يو حديد كان لدسي يدكي تجارتها هاي يدكي تجارتها لسوريجي وحول وجران وخلوا يما كان سوريجي وجران عربي يقولون نسكسي دقنا واي واحد جتي كارلون ليال كانوا ستة عرب أجرون مش سكدة جنا سمت جنا وإلى ما تقارن يجوا جوجي أنت يا جو جرتبة جنريشن الجوجي يام جدا ما كان حوين وأمير تلسكوب ودي جميت وأنا مير ديس ميسي exactly سيدي دل ديس مي ولا قوة يا عاي ولا تي ميجريشن وخلايا لعلا لكن نبى ما شرها يا وأوحى ما تلسكوب استعاني قالي يعني قال ما مش إني قميش أسكت استنين ما تيجي بعدون قميش كريم وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن هذا جبوتي صومالي دحمرا لين كاسي ساني بو جيهن قال البصل او قبطي او سالومري افريكادا كرادا دلك ساويكتو واي او دو يس ميلتي غوميشو غومو كليغين هدابا هادو بورشا هان ويغو ودات كان سيو كلي دغان اسمو ويجين جدي بورشين حغو دغا اسمو ويجين ان صدر بو دغا عيسان ان صدر بو دغا نكن عفرد ان صدر بو دغا نكن عربد ان صدر بو دغا نكن ساق ان صدر بو دغا اسمو ويجين بلشاد اسمه الدين يدعان كده اسمه الدين هو اللي كده جوجو استانسي للدنيا. so واحد على ما تين الكونفليكت هاي أفريقيا ده كده كده عادته. إننا قلنا نوما جارها لكن كونفليكت ما كده عادي. وهي ضد أن نحيس كحدود دين بحر وطلعوا ده حري. يا أما سيلا كله حري. وهجاك إن ولي وإحنا كنا عرارتي هراء فحنك مجال هذا جبوتي. إن واحد ترى هجاميو أنت بدن الله قريو ما جاء إياه مرتبة ديسا أولي هذا جامع علي جامع سيلعي هان الروح يجوه ريء ذلك جبوتي جعده أقصى الرئاسة كقبطي تجار ننت تاجرة أو إم بي نكا ذلك فرنسيس كها جامع علي جامع سيلعي إن مرتبة دي ما جاء إياه مقام كسر الله قريو أو ذلك جرى جبوتي هيدنا كفانان ما هو سبب أنت سياد تلله ما هو سبب هرتا إن تاريخيا هدي الأجو waxaan horta waaba dad la isku keenay weeyaan situation ka isku keenay bismaha magaalada duubta laakiin haba saate laakiin qobiyadu dhan bay deeraday taariikh ay leedahay imika maalin duubta waxaan akhsinay facebook oo taariikh la soo galiyay afarta oo iyo ka sheegay boqortooyada wadi iyo dad in laga qaaday oo loo masaafuriyay ma gartay madagascar ay ku xidnaayeen suufad galay waa waxyaalo ma gartay gumeysiga uu sameeyay si uu madax jabiyo qabiil walba ama si qolo walba ama si haato ma taliska jabuutina kumu dadaalin maanta waxa weeyaan 24 sano waxa la jiro kumu dadaalin buugaanta lagu baranayo taariikhaha dalka ama siye dulku dalku intu ka kooban yahay degmooyinka uu kala yahay wari lama daabicin lama sameyn niyadna looma hayo waayo waxaas oo ku dhamaa soo bixinayo la bari lahaa sax iska bedda jaamac siil ciwaad dowliga ku toki somad garab oo ka somad aha laakiin kuwii ka dambeeyay gobnimada keenay ila maanta ma yaqaan dhalinyartu in la xuso taalooyin loo sameeyo way dadkaas somad garab lama sameynayay waxaa loo sameeyay iyo yaqaanan dadku oday xasan madaxweyne xasan guule iyo ku xiga ismaaciil umar waa laba nin oo adeer isku ah waya sumad gar kuwii daawud ciibsanay gobolnimada keenin bay wali ahaayeen ee dabadheel lifka ahaa been isku sheegay maayo laakiin waxa soo ku dhamaa soo wada baxaya dadii taariikhda la qoro laakiin ragii daba hay gobolnimada doonka ila ma ta maxamuud xabiib laba yaa taaluulay ma umar usmaan raayo taaluulay may day boqol ay ka sajira jaamac siil ci taariikhda kuma soo gali karo waayo waxba lama qorin ba لكن waxa laga helaa ninka da waxa xaqristay wax baaray buugaanta gumeysiga oo meel kasta yaala ayaa sheegaya sidii la isku wada xigay si loo maamulo dalka oo wax la qarin karaay ma jirto nin intellectual ama naag intellectual ama qof xaqrista ama qof baaritaan sameeya waxba lagama qarin karo waxaas waa wax iska cad waa hagaag een waxa jira een taariikh 1904 ka dhacday magaalada caasimadda Djibouti een markii uu soo baxay magaca la doonayay in laga beddelo dalka Djibouti waxa dhacay in gumeysaha isku diray labada beelada walaalaha Ciise iyo Gedabuursi oo dad 400 oo qof ay ku dhinteen magaalada Djibouti
waxa xigtay jaamac Cali jaamac Saylici inuu soo noqday oo lagu mudaharaaday oo dadkii bursi hadan la laayay hadan taa ka sii gudubno magaca Jabuuti ama code de France ama xeebti Soomaaliyeed laga dhacay oo Faransiisku dhacay magacii ahaa sababaha bedelay iyo cid bedeshay waa ayo waxa la arto gumeysigu dadku waxay ilaaban waxa gumeysi leedahay awoodiisa ilaahay baa awoodi laakiin awood oo dhan isaga iska haystay talaa oo dhan isaga iska haystay haday dhibaato dhacayso isaga sameeyay haduu dab qaboojinay isaga qaboojinay samad gal dagaaladan horta waxaad fahamtaa markii dagaalkii labada adduunka laga soo baxay dadkii la ururiyay dagaal Faransiiska daafici jabuuti kala dagaalamay markay soo noqdeen oo kamid ah Maxamuud Xarbiyo waxay fahmeen in magaratay ayagu baahin iyaguna isxorayaan waxay abaabuleen markay wax samaystaan gumeysigu uu ka sii faa'iidaysto markaa wuxuu jiray war dadkan dagaalamay horta ayay yihiin waana su'aashu ya tayn noqon karaan waa gada bursiga ciise day gada bursiga ma meesha ka haystaan leedii ciise way Soomaal gal labadii qabiilada meesha wada degay isku dareeyay dagaalkii sagaal iyo afartankii markaa halkaa buu ma garatay ka bilaabay sax ya ta kale mid aan ku sheego waxa meesha markaa jaamac Siciintuna meesha qaban inuu asid cali kubash qabtay ahayd laakiin da'ala gaadh weyday iyagu waxaan baarlamaan dhaba ma ahayn commercial chamber iyo ahaydo lacag leeyd uuni iyagu ka talyaal intuu gaalku doonayo de gumeysigu doonayo marka labadii qoomiyadood markii madaxa isu galay way dhisi kala fogeeyay saayna uu noqon from pension buuda gaalku nacam kicitaan xooga yani kaadoon ama awood la seeno awood ay marka wixii weesii raageen buudayo ila waqtiyada ma soo socdeen oo calal xumadii iyo dhibaatadii iyo ma garatay inkastoo ina dadka kala marbay isku degan yihiin marka sidaa bay ku timid magaca wax loo bedelay Soomaalidu markay ay gobnimada qaatay article-keedu uu horey waxa weeyaan midnimada shanta Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed gumeysigu dantii suuran ka eeganaya saaxan Jabuuti maanta independence kale lagu sii tub ma garatay aanu soo halgannu dadka naga dhintaan laakiin haddii ahaatee Soomaaliyeena waa laga dhiishi Itoobiyaana waa laga dhiishi wadankana madax banaanaan baa laakiin sharciga haddii la eego Soomaaliya way rebandikeenay suuri Jabuuti oo waxa la waxay sameeyay haba siyaasadeed xuquumiyad kale ku nool waa afar waxa ku nool carab Soomaaliyeen kuma noola ya Soomaaliyeen kuma noola aan far iyo carabna ku nool yihiin iyaga miyeel su'aashay Soomaalidu horta halkii geeyay meesii su'aashay isma su'aali waye Soomaad gal waa dhibaatada keentay markaa in Faransiisku uu iska garanay inuu kala gooyo Soomaaliba sida uu 94-kii isku diray uu yiraahdo war ciiso waa Soomaali ma jid maanta adiguna afar oo dhabahaanba Soomaali ma jid dhulkan iniga ale Soomaad gal magaca Soomaaliyeed kama sax Soomaali ma ka sheegan meesii Soomaaliyeed ku adkaystay oo sheegay sida mar dambe haba siyaasate systemkii dhanaag oo sharci buu soo saaray uu bedelay waati Soomaaliyeed la xilxiray buu waxa loo jiray buduubataaba iyo Soomaaliyeed u raadan waati dadkii la laayay waxa loo wixii dhaqdhaqaaqay waati intii la diray ma intii kale la soo daajiyay waati Jabuuti lagu xiray Sirik Miina oo caasimada laga bay gooyay dalka dhan Soomaad gal marka waxa gumeysiga ayaa istay waarun cala aarif ya marka qabtay meesha laakiin cala aarifni gumeysiga uu shaqeeyo laakiin tan isagu bixiyay ma ahayn runta ku sheegaya anigu waan la sheegtay gaar ahaan inteeda wadaa gaadhisay oo wadaa meel ma gaadhin guraamo ta shaqaalon buuha ya aan shaqaalana hadu waye ya war Soomaaliland leysan kaadu xulaan Soomaali Maxamuud leenay anuu waxa lay dhibo iyo Soomaali ma yidhi tabinay si cid kale anna de gumeysi yaru tabinay mash maana ka tilay iyo ay waye waan tilay gaadhis kaad kale iska tagay ay marka aanu kubaliyeen aan cala aarif ah sax oo waxbu qarinaya mise ma qarinayo ma hata laakiin taariikhiin hadal raacdo wax weey gumeysi ku sidii uu socoto isagu doonay iyo socota hadii gobnimo la helayna inay midnimadu timaado ahayd maanta Jabuuti midnimadeena lama hayo waa taa markuu waynu kasii gudbeynaa waxaanu u gudbeynaa sanadihii ee kacdoonka bulshada ay sameeyeen ee ban africanismka la sameeyay Maxamuud Xarbi iyo ragii ku xeernaa ee faraha badnaa oo ku xusan taariikhdana ay qayb ka ahaayeen kacdoonadaasi marka la eegayo qoomiyadda gada bursi oo badnaa marka diiwaanka la eegayo ilaa laga soo gaaray xornimadii marka la qaadanayo 77-kii shacabka reer Jabuuti waxay aad ula dhacsanaayeen ay ahaayeen qayb raacsan xorriyad in la helo iyo qayb ka soo horjeeda oo doonaya inay gumeysiga ku sii hoos noolaadaan maxaa u sabab ahaa in shacabkii sidaa loo kala qaybiyo
oo gumeysi doon iyo gumeysi diid loo kala baxo gumeysigaas waxaa nagu wacan waayo meesha waa horta waa meel xidhan weyn waa magaalo xidhan waa nagu rasalig buu ku xidhay wuu garanayaa intaan u shaqaynaysa wuu garanayaa intaan u shaqaynay daw ka maray dadkana leynaya lagu daadinaya loo yacado ama si siligba lagu wareeyey waxa weeyaan dad dhaqdhaqaaqayay ama si ugu tala galaba inuu kaga aargoosto marka oo gobonimadan iyuu diidanaa ma raagnayn haddii kale mise saa todoba saati waanu gobonimo qaadanay soo maad garab afrikada kalena intaa balsi dhaqaaq weyn bay soomaaliya samaysay oo xooga xamaa dowladaha carabada noqoto ama si afrikada ha noqoto oo si ay ugu dagaalanto jabuuti iyo dalkii u dambeeyey gumeysigu inay ka kiciso soo maad garab guulo way gaadhay wayna ku maatan yihiin reer soomaaliya soomaali weynta way ku maatan tahay aada bay noo taageereen haba se ahaatee gumeysigani haddii gunta loo dhaadhaco dee intuu doonayay wuu gaadho shantii soomaaliyeed wuu beenayay mana fahmtay shantii soomaaliyeed allaha soo celiyay soomaaliyadii laakiin maanta iyadiibaaba ma garatay sii toon u kala baxday ba marka waxa weeyaan tii uu gaadho jabuuti uu ka gooyay shantii soomaaliyeed qabiilkii uu ku maamulayay ummaddii bulshadii isku diray inuu sidii kaga tago xasi guleedna ugu dhiiboon si europeisa xasi guleed nin shaqaaliisu haatee nin ma garatay qori intuu qaatay ama jabhada galay ma ahayn laakiin nin gumeysiga weligiiba la shaqaynaya iyuu ahaayoo rag odayaashu waaweyne waa ka shakeeyaan taarikhu way qoreen waa la garanayay ajant buuska ahaan jiray weligiiba okay gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa barnaamijkan waa barnaamij aan soo koobkoobayno sidaan horaanta u sheegaynaa faahfaahin badan ayaa dib aanu kasoo sheegi doonaa waxaan usoo gudbayaa xorriyaddii markaa la qaatay dadka reer jabuuti markii hore xorriyadda ka hor waxay ahaayeen dad dhal iyo dhasheed ah oo isku maran oo wax wadale oo wax wada cuna oo aaminsan magaca jabuutiyaan inay yihiin aaminsan wixii xorriyadda ka dambeysay waxaa bilowday in gooni dadka gadabuursiga ah loo faquuqo xilalkii muhiimka ahaana gebi laga wada saaro ilaa maanta ay ku haraan in yaroo qabaalka wax lagu siiyo oo dee aanan noloshooda iyo agaantooda aan dhaafisanayn ilaa ay ku haraan dadkii gadabuursi dibadda loo wada saaray maxaa markaa u gaar yeelay bulshadan gadabuursi mar haddii xorriyad la qaatay gumeysigiina meeshii ka baxay dadkiina ay ahayd inay jabuutiyaan wada noqdaan maxaa goonu u yeelay dhibaatada iyaga in la faquuqo oo dil iyo barakac iyo dhulkoogiina laga saaro oo kumanaan reer jabuuti oo gadabuursi ah ee maanta dunida daafeeda ugu kala fararsan yihiin arrintaa maxaa u sababa arrimaa waxa u sababa arrintaa markii dhogto kuu sheegay ma garatay dagaaladan sokeeye ee ka dhacay geeska africa problem weyn buu gadabuursida ku lahaa oo waxay hoos joogeen de dowlad iyadiiba xoojinaysa jabhadooyin iyo dhibaatooyin badan leh oo dhan kale saareen kay ka mas-uul ahayd ee wadaniga ahaa iyo kii kale la dagaalamaysay soo garan mas waayo gadabuursi dawu dagaalo yacdi wixii ka shayaanka nagu dagaal laakiin adiga waxaa ku saaran haddaad madaxweyne tahay ama siyo dowlad tahay kuwaaga inaad adu protection u samayso ku cidu doona ahaado soo maad garan dowladda jabuuti waxa way ka weecatay soo maad garan waxay yeeshay iyadu inay jabhadiiba faraha la gasho oo iyadii ka dambayso hubayso dhibaatayso wax ka aargoosato kuweegii iyada waxba kumaysamin laakiin jabhada isleynayay iyaa looga aargooynayay marka taasi waa taa waxa weyaan adaba haddii ay baxeen ninkii wadani waa inuu dareemo inuu wadan meel kale lahayn laakiin wadankiisu jabuuti yahay soo maad garan habase ahaatee waxa weyaan ogowna in taliskani maalintii uu xasan guuleed qabtay lix bilood dabadeed ninkii ku-xigeenkiisa ahaa ee axmed diini axmed uu ka tegay markii la weydiiyey war axmed diiniyo maxaad uga tegtay lix bilood dabadeed ninkii gobonimada keenaa tahay ee ku dhawaaqay weliba maalinta la dhawaaqayay baarlamanka dhex dhawaaqay jabuutiina mid tahay ya ku dhawaaqay oon gobonimona gaadhnay wuxuu yidhi anigu waxaan isku dayay saaxiibkeena oon ka idhaa buuri saaxiib usaan waxu wataa qabiiladad ku wataay qabyaeladad ku wataay ka jooji markuu imaqli waayey buuri iyaan uga tegay meeshaa tahay xasan guuleed buu la hadlaya xasan guuleed buu sheegaya markuu maqli waayey waxay noqotay uri lix bilood gobonimada dabadeed inaan prime ministernimadeedi uga tegay buu yihi asana wuxuu wadaay si dal lagu maamulo ama qabiil baad ku maamulaysaa tiina ilaa maantay taagantay laakiin mid baaruna markaad u fiirsato waxa weeyaan kuraasyada waa la kala qaybsado qabiila loo kala qaybiyey laakiin nin cafara walaa ku gedabuursiya walaa ku isaaqa walaa ku ciisaa walaa ku cafara waxaasoo dhan walaa ku caraba intoodaba haddaad qaadato nin madax bannaan oo maanta wasiirnimadiisu buuxdo ma jiro
way shaqale madaxweynaha uu shaqeeyo waa autocrat wax la raa nin in laga dambeeyo hadaa tiraado dibiteeg uu kaabu ka dambeeyaa isaga qayb qaybi isaga dadku u doorta madax banaani u maleeyo hadii la raa reer ahaan soo dooro waa dooran lahayd lama la doorto reer ahaan marka waa been dastuur beena qabyaalad beena maamul beena nin qura uun baa meesha ka taliya rajadu waxa weeye dayna ma gartay ay kuwani ka tagaan meesha oo dadda u daacada dalka iyo carada iyo calankaba ay soo fushaan gadabuursina dan baa ugu jirta qabiil walbana dan baa ugu jirta gabagabadii barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysa ayaan doonaya inaan kaa wax kaa weydiiyo idinka ka mucaarad ahaan waxaa inta badan laydinku xantaa inaynan awood lahayn waxaa laydinku xantaa inaad dibadahaun shirar ku qabataan arrintiina ay dibadda dhaafisanayn maxaa idin diiday inaad dalkiina ku noqotaan oo si toosa loolan adag oola gashaan mudane ismaaciil cumar geelle horta jabuuti waad garanaysaa mamlaya siday u dhisan tahay magaalada jabuuti iyo joograafiyaan siday tahay waxa weeyaan caasimada ayaa boqolkiiba boqol hadda boqolkiiba boqol dhaqaale ahaan ay yaalan oo dhisan dalka inta ka baxsanay waxba ma hayaan somagel wax maalgelin looma samayn horumar looma yeerin bulshada dhallinyaradu aad bau badanya boqolkiiba lixdan way gaaneen waxa weeyaan maxaa loo anaga u tegi weynay annaga waxaan u tegi weynay horta barhka iyo waxa u yaalla xarag soo maadgara laba dastuur buu dhigtay uu leeyahay badhowto soo saar uu leeyahay ninka ajanabiya basaboor ajanabiyasit doorashaba kama qayb gala darka kama qayb gali kara marka ay kacdana anagu dibadda aan ka dagaalano waan joognaa dalkaygii waanula dagaalli doonaa meeshaan joognaa hishka joogno maanta waxaa horowgaa noo caawinaya waxaa la yidhahdo magata reseau socioga la yidhaha social ka lagala xidhiidho ama internetka dee lagu shaqaynayo whatsapp facebook everything waxaasoo dhan baa ma gartay aada u caawiyo ma gartay adduun weynahana tusaa khaladka maanta ka dhacay jabuuti qof haddii la qabto waa lasoo sheegaa sawirkiisa lasoo diraa aadna waan ula dagaalanaa xuquuqal insaan kale aad baan ugu xidhannahay waana wax caadiya adduunka global ba imika yuus ka noqday mondialization weeyaan markaa meeshaad doonta ka dagaalami kartaa even intaad ma garatay haddii ala dalkii dhaqdhaqaaq kirilojeer lagu geynayo waa saaxiibada oo kuidala qabtaa waa la geeya daraad waxaa lasoo sii daayay macalimiintii waa notskii itixaanada lagu marayaa la xaday iyo intaa afar bilood la hayay waa waxaa weyaan kuwiisaa dikada oo la wada xidhaya ee ma gartay doodayo shaqaalaha marka ma ahin waa autocrat dictator dhab buuxa weeye ninkan inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku kaga hadlaynay xaaladda jabuuti oonu ku wareysanaynay mahdi ibraahim good aad baan mahdi umahadsantahaybarnaamijkan barnaamijka laba intaan ku kulmi doonno waa anigoo idinle faysal cabdillahi xaji cabdoodinle ha ilaawin in aad ku xidhnaatid iro t v qaybta barnaamijka xagga technicianka waxaa noo qaabilsanaa injineer gandi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh